gabaygana waa 1983kii waxaa tiriyey cismaan yuusuf kennedy. Arrimo badan buu ka hadlayaa, waana gabay aad loo yaqaan oo caan ah, waxaa la yidhaahdaa iyo u garnaqi doona luuqdii timo cadde ayaan ku qaadi doonaa. Niman bay iska galayaan aqoon gabayga xeeshiisa, iyagan ka guurin laaxinkay golaha keenaane. Nin gudmada ku toosinahayaan gaarna uga leexin, iyo gabi dhaclaynku ku yahay u garnaqido. Muslimkii gumaysiga ku jiray garay xumaantii, guhaadiyo wuxuu wada qabaa gayrashiyo ciile. Giddigii islaamkii hadduu gees isugu bayray, iyo gaaladii aan ogeynyo garniiqido. Gardariyo adduunkan wax rogay garab ku taaglayne, suwayska gaarka lagu mirshay wareera gurigoodi. Gubniyo culbaad ka degayaan rabin inay ka guuraan, gudubta ingiriiskii oo najiib yow garniiqido. Culimada gadaalkan waxaa galay khilaaf weyne, giigan dariiqooyin baa gooni ku ahaay. Khaliifyada tan guutada watiyo calanka giirgiiran, iyo gabanna soo baxay dhowaan yow garniiqido. Soomaali gobannimo waxa u geeyey leegaday, gabaal lagu hirtaabay noqdeen ama sagaashaane. Nimanka uguntadayo xornimo goor walba u taagan, iyo kan la garanayn macnaha yow garniiqido. Guuliyo khasaaro miduun guur ku leeyahay, gabal baa leedaa haddaan loo geeyaan dayne. Gaariyo ninkii ragihii waa gada heshiyaani, godallihiyo gombarta xumaayo garniiqido. Dadku garasha maankiyo caqliga waa u gudboon yahay, garcadihiyo wiil haatan kacay way isgafahayaane. Duqowda xafiisyada gasho talada goynaysa, iyo geesiyaal dibadda jira yow garniiqido. Landheere goobahan jiray igu casharid hayso, iyo kii ka gabnan jiro haatan garab jooga. Gadda kaasi yahay baa kan kale gaar isleeyahay, labada garaad oo gudboon yow garniiqido. Gabalkood haweenkii la arag inay ka doomeene, guryay ku asurnaayeen intay gaabsana hayeene. Gayidheer wax laga sheegi jirayeyna soo galay, gabdhaha haatan joogiyo xilkana yow garniiqido. Ninkii gaajo qabi jiray hadduu guule wax u dhiibo, gadaal waxuuma firsho hawaagaysa meel darane. Idna uma gargaaro fakhru gocan abiidkii, gacalada tolkiyo dabaka naaxyo garniiqido. Guulaystayaal ku dhashaa waa gargaar simooy, guulaystayaal ku dhashaa waa gargaar simooy. Mid xarraga isgudayaa jirooy gabaari dhaantaay, gablama caasiya iyo waalidkiiyo garniiqido.